Halldór kýrætt gatt og hó, það kena kúdór, það jónal kakúba hann aði. Madda huvina diyar sano, lul kisa uta hado, wahata haydo ulado, dad kisu na chael yihin. Wahat moga tayr dan hisabo, dalka nadiga ka akabo, abo, wahila lagu nisa talo, atas gordan lagu salasaro, kos dalka du taytu salo, adana kabo, abo. waxaan rabaa caawina clipka uga faa'iideysto in fariin ugu diro xildhibaanka golaha federaalka Soomaaliya ee gobolka. Xildhibaan Cabdullaahi Warsaan Bidaan kursigiisu yahay hoob 235. Waxaa kaa codsanaya, ku xasuusinaya caawa in codka aad ugu matashay aniga beelaha kursigaaga marka shacabka Soomaaliyeed laga yimaado, in aan kaa codsanayo inaad codkaaga siisid madaxweynaha shacabku rabo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo codka shacabka ayuu madaxweyne ku noqonaya. adiguna mudane xildhibaan waxaad xildhibaan ku tahay oo matashaa shacabka Soomaaliyeed. Fadlan tixgeli rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. 10 xildhibaan ee kale ee deegaanka iyagana fariintaasoo kale u diraya, iyo guud ahaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, fadlan codsiga shacabka iyo rabitaanka tixgeliya. waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro xildhibaanada igu matasha golaha shacabka Soomaaliyeed, xildhibaana Nuure Aadan Ciise oo nambarkeeda uu yahay hob 227. waxaan si sharaf leh oo karaamo loo qadarin kaaga codsanayaa xildhibaan, kursigaad adiga igu matasho beelahaan, in aad codkaaga siiso musharaxa uu shacabku rabo, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida oo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaaga, khaasatan gobolka Awdal iyo deegaanada kale abtiyadii degaan ee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. dhammaan waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, idinka iyo dhammaan xildhibaanada shacabka Soomaaliyeedba, inaad tixgelisaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. aad baanu idiin soo eegaynaa, aad iyo aad bay indhahaygu idin hayaa. Asalaamu calaykum. waxaan codkayga ku biirinayaa codka shacabka Soomaaliyeed ee kaga dalbanaya xildhibaanada labada gole ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay dib u doortaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. waxaan si gaar ah codkayga ku aadilayaa oo aan ka codsanayo in ay dib uga doorto xildhibaankii ugu midka golaha shacabka mar wasaare Cabdullaahi Dagaal Bundubti oo kursi mimberkeedu uu yahay eber 94. mar wasaare Cabdullaahi Dagaal Bundubti eedu waxaan kaa codsanayaa aniga oo ka mid a dadka aad matisha iyo guud ahaantiyo in aad ka midto xildhibaanada dib u door Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. sida aanu ogsoonahay waxa ku jirta dantayna dantaada dhammaan danta shacabka Soomaaliyeed. waxaan ka mid ahay kadib soo dooro maalintii aan ku dooranayay waxaan ku rajo weyn inaad dib wax uga dooran doonto. waad ka mid noqon doonta xildhibaanada dib u doorta Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. waxaan ku rajo weyn hadda inaad ka mid noqoto xildhibaanada cod iyo calaf iyo ciidanba la garab istaagay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. mar wasaare Cabdullaahi Dagaal Bundubti aan ka codsanayaa inaad dib u dooro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Saro,
qabtay waa aabow dhinacaaga joogto aabow dib u dhaca moogalin aabow wixii dhimanoo dhammee aabow adeenkaa dhar sugaynaaye combag السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا أمد الصومال حد كعصني أو فيديو يجوه رأي أن ليه إيشر قري إيشر قري وح إيكر سيسان شيخ هذا المذوبة يبرلمان كويت وناد. فلما بليس وإذا برينا برلمان كويت وناد شيخ هذا المذوبة. سيدي شال برلمان كويت وناد يالين أما أتواري يالين أو اسم الدلدون كي سحلا وكسوب هاي. وح إن كعصني أنا برلمان كذا ما أنت تشقيني وكويت وناد شيخ هذا المذوبة. إلى الناس ما يسين غروب الشعب ومد صومان إلى دوتين حديك على صومان وحد قتل قشان تولو إلى قبل إلى مجاله قحرمة بدن أدمير ناس ماية محايا لغروب الشعب كمان تو حكيت حيريو محمد عبد الله فرماتو حدينا إسق النود دورنين أو إسق دي من أوجس علينا مال أدمير كأضاد كومد الشعب كصوماليات أو كقرع من الدور هذي فرماتي للدورن وايد ماشي الوحرين على ناس ماية بليش فيديو عن هالإشي القريب السلام عليكم أصحابي دمان تيك توك وأنا كصوت إنا وضع فرماجو وأنا وضع فرماجي سنة مرك وأنا وضع فرماجي سنة أنا الله يو حبيب الملايين مرك لي هست السلطان سيرار واللي بقى إسكت صوت دوبة نكنا الجسم إيشو مرك وإن تاريخ أي نقطة تاريخ فرماجو هوية تعرض نحن هتوي إير سمالة إساق فرماجو والو تاجر سيها إله قدرتي قبيل لو ما تاجر وحكا لو ما تاجر فرماجو وإنا كسو ودقنا تيك توكا مقرتين بلن بنوتا ملحنا لكل ليسا فرماجو